mar kale kuna wanaagsan. Intaasi waxay ahayn qodobadii warkeenna ugu door karoona. Haatanna ku soo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya, warkeenna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ku wajahan magaalada garoow madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi danina. Madaxtooyada puntland wuxuu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo warkan garoow uga soo diray wariyaheenna xasan haykal. wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa maanta soo gaaray magaalada Garoow caasimadda Puntland. wafdiga wasiir Huruuse waxaa garoonka diyaaradaha ee jarnaal Maxamed Abshir Garoow ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor. wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu hordhac u yahay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo socda kusoo wajahan magaalada Garoowe. haddaba markii uu garoonka diyaaradaha soo gaaray ayaa waxaa halkaasi kula hadlay warbaahinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ka mid ahaa wafdigii soo dhaweeyey wasiirka. waxaanu halkan maanta kusoo dhaweynaynaa wafdi horudhac ah uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaga waxaad leenahay soo dhawaada. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in madaxweynaha iyo wafdigiisu haddii lahayd ma inoo imaan doonaan. idinkuna inaad si horudhac u timaadaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, idina soo dhaweynaynaa. adiga iyo waftigaaga waxaad leenahay soo dhawaada. insha allah dib aynu iska wareysan doonaa wixii qorshe iyo diyaar garowga madaxweynaha iyo maashihiisa. laakiin waxaad leenahay soo dhawaada dhammaantiin. puntland nabad weeye, caasimadii baad timaadeen, horumar iyo barwaaqay iyo nabad baad ku timaadeen. insha allah waan rajaynaynaa idinka iyo wufuudda kaleba inaad si maaragtay xora oo maxaa la yihaha nabada aada u soo dhawaataan, dalkana u madhaan haddii lahaydmo. dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. salaan kadib, waxaan dowladda Puntland iyo guddiga qabanqaabada ee soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya uga mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimaha mugga iyo miisaanka leh ee nagu qaabileen airborka caalamiga ah ee Garoowe, aniga iyo wafdiga kale sharafta leh ee la socday. waxaan anagu u nimi oon hordhac u nahay safar oo maamulka dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland uu ku soo booqan doono madaxweynaha federaalka ee Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ina kusoo aadan. wafdigaasi aan hordhac u nahay. waxaanu aad iyo aad raalli uga nahay, na deeqay, aanuna ka mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee agaasiman ee mugga leh ee dowladda Puntland ay noogu soo dhaweysay wasiiradii aan naqaanay aan saaxiibada ahayn ee Puntland na ay noogu qaabileen allah wixii suraysi ah iyo qabanqaabada iyo safarka madaxweynaha ku imanayana. fadhi baynu isaga wareysan doonaa haddii allah awood la yiraahdo mar labaad iyo mar saddexaadba. aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. waa markii ugu horeysay ee magaalada Garoow ay soo gaaraan wafdi dowladda federaalka ka socda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. waxaana la filayaa in dhowaan madaxweynuhu uu soo gaaro deegaanada Puntland kulamana uu la qaato madaxda ugu sarreysa Puntland sida madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka, lagana wada hadlo wadashaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka. Xasan Haykal, Universal TV, Garoow. laba qof oo shacab ayaa ku dhaawacmay mudaharaad looga soo horjeedo marxuum ku geeriyooday deegaan lagu magacaabay Ceeryaam oo ka tirsan gobolka Sanaag, sidoo warkan kusoo diray wariyaheena Siciid Muuse Faarax. mudaharaadkan
mudaharaadkan oo saacado ka socday gudaha magaalada Cerrigaba ayaa markii dambe isku bedelay rabshado waxana ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah kadib markii ciidanka booliisku ay adeegsadeen rasaas balse arrintan ma joogsan mudaharaadayaashuna waxay dhagxaan iyo taayiro ay ku shideen sharciyada iyo qaar ka mid ah xarumaha dowladda ay kala bixeen albaabada geesta kalena dadkan shacabka ayaa waxay ku mudaharaadayeen in doorashada dalka lagu qabto iyagoona siitay siidhiyo intaasi kadib ciidanka booliisku way ka baxeen waxaana soo galay ciidanka militariga oo xaaladda dejiyay booliska ee gobolka Salaagshiina Mira Maxamed oo dharka shacabka sita ayaa goobta yimi waxa uu warbaahinta kala hadlay dadweynaha mudaharaadayay oo ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan aniga adoo garan waayo kula carabku ay qallalan yahay dadweynaha baan isku xeeqnay dareeskii waan soo bixiyay ka shacabkan ku matalayay inaan kaga saaro rabshadii ay sameeyeen alxamdulillaah waan isaf garanay dibna waan u saarnay wariyaashu waa goobjoog bay ahaa waxaanu islahayn dhagaxii hadda nu guranaa jaalis waxaanu helnay makaanaan dabdab iskii soo saaro oo baktiyo alxamdulilah ilaahay baa mahadleh wixii dambena haddii alla idmo waan idinla soo socotin doonaa maxaa khasaare ka dhashay mudaharaadka taniya khasaare waxaa ka dhashay laba qof oo dhaawacan imika mel halkaga yimi oo dhaawac fudud ah iyo shan askari oo sarkaalay halkaa kaga dhacday xiribta dhagax kaga dhacay afarta askarina waa dhaawac fudud ilaahay inuu boogadhayaan leeyahay dambe soo baxana haddii alla idmo waynu wada socon doonaa dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo shaydaanka iska naaraan oo wixii jiraba waa la xisaabtamaya waa la gaadhaya wixii wax geystay waa la gaadhaya laakiin inaan iyagu ka dembi badan qof dembiilaha inaan iyagu ka dembi badan baan ka codsanaya waayo booliisku waa ka hortag iyo ka dabatag weeye ka dabataga idinku ha ka badanina waan leeyahay siciid muuse faarac siid qurbaawi telefishinka universal cergaabo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc biyomareen isku xiri doona wadada ceelqalow ilaa badda iyo dib u habeen lagu sameyn doono warta ceelqalow siduu warkan ku eegayay sada cabdi taalin gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta dhagax dhigay fulinta mashruuca biyomareenka ee isku xiri doona wadada ceelqalow ilaa iyo badda iyo sidoo kale dib u hagaajin lagu sameyn doono warta ceelqalow mashruucanu maanta dhagax dhigay gudoomiye cumar filish ayaa mid baahi weyn ay u qabeen
bulshada degan degmada Wadajir oo horay isticmaalka wadada Buluxuub ay dhibaato weyn ugu qabay munaasabadda dhagax dhiga waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee maamulka gobolka Banaadir Cabdul Qadir Maxamed Maxamuud Caana Boore gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilaa suulinta maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada degan degmada Wadajir ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay mid ka mid ah odayaasha deegaanka gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed iyo agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilaa suulinta maamulka gobolka Banaadir Sharmaaka Cadow Tuur yare waxaa u guntaday gobolka Banaadir guddiguna insha Allahu Ta'ala waa community-ga deegaanka asagana gacantiisu ka geysan doona Buluxuubay waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee nagu haya culaysada joogtada ah sida maalinlaha markii roobka da'o looga shaqeeyo maanta waxay noo tahay guul iyo farxad noo soo hoyatay iyo horumarka caasimadan ka socda in hesho biyo mareen badda tagaya oo si sax ah u shaqeynayo aan u baahneyn in halkan biyo laga dhuuqo runtii guud ahaan magaalada Muqdisho waxaan ka rajaynaynaa maayorka Muqdisho inuu sidaas uga dhagax dhigo goob badan oo magaaladani bulshada degan ay dhibaato ku qabaan saaka farxad ayay noo tahay hadii aan nahay reer Wadajir inaad maanta meeshii kaliya caqabada nagu haysay ee utunta nagu reebtay ee murugada nagu reebtay inaad noo dhagax dhigteen oo saaka halkan aad joogtaan aan rajaynayno insha Allahu Ta'ala ilaaha duura reer Wadajir inay ku doogsan doonaan roobada soo socda ilaaha duuraado saakay farxadeena lama koobi karo mudane gudoomiye sababtoo ah waxay nooga dhigan tahay maanta in shaqadeedo la qabtaa waa utunbay nagu reebtay in badan xawaay waxaan xasuustaa sanadkii la soo dhaafay in halkan ay ku geeriyootay 11 caruur hal mar inay ku geeriyootay ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish oo munaasabadda dhagax dhiga hadal ka jeediyay ayaa kula dadaalay bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha mashruucan oo uu sheegay inay ku bixi doonto ilaa $2,500,000 haddii maantay ay noo suura gashay inaan dhagax dhigno biyo mareen ka qaadaya biyaha wartaan loo yaqaano Xasan Ilaac marsiinaya dhulka ka hoos kana shubaya badda arrintaas iyada ah waa arrin in muddo ah aan ku taamaynay suuragelinteeda balse ilaahay maadiis ay maanta inoo suura gashay dhagax dhiga mashruucaas mashruucan waa mashruuc oo fulinayo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada degmada Wadajir isla markaas waa mashruuc ka kooban 3 qaybood qaybta koowaad warta gadaasheeda ku taala oo loo yaqaan warta Ceelqalow ama warta Buluxuubay ama warta Xasan Ilaac wartaas oo biyaha laga mariyo laga qaado la qodo hoos loo si qoto dheer hoos loo dheereeyo kadibna derbi lagu wareejiyo waa mashruuca qaybtiisa koowaad qaybta labaad ee mashruucuna waxay tahay in tubooyin waaweyn ay warta biyaha ka qaadaan kuna daraan badda xukuumadda Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday in $2,000,000 maanta ay u fasaxday si wax loogu qabto xaaladda abaara ee ka jirta deegaanada Soomaaliland sidoo warkan ku soo diray wariyaheena Cali Qamaacir halkan iyo qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaa warbaahinta kula hadlay guddiga abaaraha heer qaran ee Soomaaliland oo uu gudoomiye ka yahay madaxweyne xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici waxa uu hore baalkaas ka hadlay Faisal Cali Sheekh gudoomiyaha hay'adda aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka waxaana ugu hore ka warbixiyay halka ay xaaladda guud ee abaaraha ee dalku marayso xaaladda dalku runtii 4 caana maal sida aynu ka 4 waqti roobaad ma aynaan helin roobab gobollada badankoodna waxay marayaan xaalad emergency oo aad iyo aad u adag baahida u weynina runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka dawladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacabigeeduba runtii ay galeen muddada waxaa la qaybiyay ilaa 427 booyadood oo biyo ah waxaa kaloo la qaybiyay
lixdan kun afar boqol sagaashan iyo lix qoys raashinkooda u dhigma saddex boqol iyo lixdan kun shan boqol iyo toddobaatan qof bil raashinkeed. Haddana qorshayaashii cusub ee xaaladdan lagu gelayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo dhankiisa halkan ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliland ay maanta fasaxayso lacag gaadhaysa laba milyan oo dollar oo hordhac u noqon doonta in wax laga qabto abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaan waddanka. Sida awadeed qodobka koowaad waxa weeyaan in ummadda aan u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan, xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan, meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii, biyihii oo dewa garanka samayn haddii roob la waayo dee biyo la'aan baa ku xigta, oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo labadii bilood ee u dambeeyeyba uu ka socday, gaar ahaan gobollada bariga Hawsii Badhnaadaane iyo weliba nafaqo darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryar iyo dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa. Sida awadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aada iyo aada u culus. Sida awadeed waxaan u baahannahay ummadda reer Soomaaliland, culimmo, ganacsato, waayeel, shacab, marka hore inay ogaadaan in xaaladda culus aynu ku jirno, mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaaran la sameeyo oo ay ugu horeyso dadkii de iskaashan jiray ee dabada iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsata lahaa cid walba lahaa inay de waxay waxtar ahayd dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto. Dowladdu waxyaabo de ay intaaba qabanaysay oo ku howlanayd way jiraan. Dhinaca xoolaha oo dhimanaya maalin dhaweeyd soo ilaa wiigan saddex laba boqol iyo shan iyo soddon tiim oo dhakhaatiir caafimaadaba dalka oo dhan loo kala diray sidii xoolaha u soo daweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan waana ku maqan yihiin weli. Biyaha waxaana kaloo iminka ka soo baxnay shir weyn oo aan ugu yeernay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aan horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii in degdeg gurmad loola soo gaadho, annaguna iminka aanu si laba saacadood halka ku doodaynay si gurmadka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen. Marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey. Labada milyan ee dowladdu bixinaysaa waa hordhac, intaa kuma dhammaan doonto haddii ala ka dhigo shaqaday qabanaysaana laba milyan oo qodob maahay ceelasha la qodayo ee arkaysaan miisaaniyadda qaranka laga qodayo qaar badan oo ka mid ah xanaanada iyo dhakhaatiirta la diraya waa dhakhaatiirtii dee shaqaalihii dowladda weeye, shaqaalaha kale la diraya waa kuwii caafimaadka, waxaas o dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinaya, iskaashi kale dee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya. Taas waa tii dowladda. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka ganacsatada ah iyo ummadda reer Soomaaliland dabad iyo guda meelay joogaanba inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaarta ay haysay reer Soomaaliland meel walba jooga. Cali Qamaacir, Universal TV, Hargeysa. Maxamed Cantoobe oo xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in uu yahay musharax u tahay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa ka waramay. Maxamed Axmed Cantoobe oo xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka gobolka Banaadir una dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda, ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada ayaa maanta shaaciyey in uu u sharaxan yahay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Madashan oo lagu qabtay Muqdisho waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, qaar ka mid ah madaxda kooxaha ciyaaraha, suxufiyiin iyo marti kale. Waxaan ugu horeyn goobtan ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay madashan, iyagoona bogaadiyey musharaxa iyo sida uu mar walba u garab taagan yahay ciyaaraha iyo dhalinyarada. Intaan ka aqaano ama intaan ku ogahay musharax Maxamed Axmed Cantoobe runtii waa nin dhalinyaro ah, dhaqaale uma baahna, waa ganacsade, waa shaqaale dowladeed. Waxaan isleeyahay nin maanta dhaqaale u baahan ama baahi lagu tabaayo ma ahan intaan ka ogahay. Laakiin waxaan ogahay
إنه يهاي نين لجسي إنه كتر جعل نين إنه مقع سمية جعل نين إنه وحقبت جعل إنه يهان أجا سبارتك الصومالية ما توا عرلوب أوبه يهاي قف وحقبت إنه مقع يلجسي إنه كتر جعل دنيا ردن واحد بدن باهية قوان فنتي وحارجينا دنيا ردن لديجستو سبارتك الصومالية حوبه هي كبع بدن وحاو بدن وكرلوس قادة جرت لكن استيل وحوبه هي سبارتك الصومالية إن كرلوس قادة قفل بومشة سماضو ومعتنا أوفر إن صاحبك عن توا وحارجينا إن واحد بدن إيك بدلي دونان سجارة قدومية وحاول رجينا إنه ماشان معركة واحد بدن كبدلي دونه كل عن توب ما أنت ما بالشدة عن كذا لنا ده البراي وقفك وأباه هي ما أنت مرحلة اللي وجره يساعدن إن وقبته هجانك وقصر الصومالي حريك وبدعك هذه هذا متعيرنا وكل رجلنا وعنا مسنا هاي هدو عن توبي ماذو بالشدة الصومالي غاصن كنا الجردة يسبرتي قبا إلك أبا عن تهواي إن شاء الله إله أنا كرجينينا إزبدل كان كهادنا إنه وان إلا هلو مدح مسكح أهان يجر أهان بديار وهنا هو قام يسوي إزبرتي إزبرتي إزبدل أبا هاي هاي وها من سنة هاي عن تهوا بدت كفرصة هاي استو وحكي بدلي كرنو كجرو وها قعد سنة لا إنه كنا قرشة عند جي سنة عد كنا أنا قد نيردن كم تلا سنة كان إلهنا وسوجي ده سيد هرمان قدونتو رواية هرمان سو عندونتو مركا كان قرشة لو وداك قدومي ياشا لقيه هنا يمسك حدا ما يكون فرنتاي. ننكا كلام مشرح قدومي حرير كصوماليات إيه كبدا عقته محمد أحمد عن توبه أو مدشان كهدلي أيها بلنقاضي إن أو هرمارين دورو أريمها عيارها إياد لن يرادا وهدي أو كوغول يستحلكن وحيالها أسلايا مرك إن حوك الله سارو بيهدو دقارك عربنا سي وحيتها يسبورتي كان إلا يصور ديسو ننكا جراس بوت كهوس بيصور ديسو سيستم كان وحبرشان إلو غيب كان نغضو المها أفرجيرك أهل جيرك أهل حجيرك أهل وصو أبابيو فلسفي وقارة صومالية أول ربما مركز عربك إنه كل جان قادر كوها ذلك كان السبب أول إيشان نوريالك الصومالية دون نقض ميح حيث بدل معلوم بداوشي يسلوصو داوضتكو إنه نقض هوريال صومالي كوريه دو تكوريه دو سيقيم هذا دو إلا إيره هذا ونقض هوريال ناشنال أسيد مغي عسابة كبوغتا صومالي ناشنال بريمي ليك وحيابها سنونا ربعنا حوق سارو وحارما سنوك لنا ديريك لنا amaano mar walba aan gacanta garab taagnaano dhalinyarada u istaageen sameeyeen football academies football academies ka waa meelaha ugu baahan in xoog la saaro meesha ugu baahan in dadka soo baxaan maxamed ibraahim bulbul universal tv muqdisho dhinac kalena bahda ciyaaraha jubaland ayaa magaalada kismaayo ku qabtay munaasabad ay ku soo dhaweeyeen cabdirsaaq faarax garoojo u taagan xilka gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubada cagta soomaaliyeed وريني إلا هذا محمد أيها وركن كسمائك صدري بعد عيارها اي دولد قبلات كجبلان وزيرا كترسان دولده يقيبها كالدوان اي بلشادة مقالده كسمايو ايا مانت مقالده كسمايكو قبتي مناسبة دانو اسوكو جرتي سو دوين اي تاقيريد تاسي او لوسمي عبدالرساق فارح قروجو ودوان مقالده مقدوشة كاقدا واقينو او تاقين يهي حلك قدومي كحين كحريرك كوبادة عكتا الصوماليا وحانا مضيشن كو إلا بعد عيارها اي جبلان مسؤولينتي اي برشادي كسو قيب قشي كولانكا ايا عبدالرسا قوسفي انو يهي شخصي دور وين كسو قاتي هورمارينت عيارها دالكا وحانو يميد نين قيمة كله جيغة صوماليا وان ارقني تاريخ ديسا وحانو شرحان يهي قدومك حقينك كوات حريرك صوماليا وعلينا هاي سبورتس كان ان شاء الله وحانو رجينا عبدالرسا فارح قروجو inu ilaahay ku guuleeyo oo uu guuleysanayna waan hubnaay waayo waan xog waxaan ogahay xogtiisa hoose iyo kiisa sare waan ogahay inuu guuleysanay baa hubaa een waan nin qalbi fiican saan arkay waan in dhalinyaro ah taariikhdiisa waan arkay u jeedeen Croce aniga ku hadlay magaca sportiga dhamaan kubadda cagta ama dalkan joogo ama dibadda joogo waxaan ku soo dhaweeyaynaa gacmo furan waxaan ku hayna sagaal koob waxaan ku hayna Jubaland state oo israacsan waxaan ku hayna horkaca sportiga waan taageerayna sportiga waxaan ka rajaynaynaa inuu wax ka qabto dalkii dibadda inaa taageertiin runtii waa loo baahan yahay nin waxtar ah wax qabanaayo dadkiisana matali karo inaan ku yelano federaalka gaar ahaan kubadda cagta Soomaaliya runtii waxaan leenahay reer Jubaland ninka odayga ah walaalkeena wax kale uma imaanin ina taageero muujino kaliya way maaday qona muujiya ducadeena ugu kaba sida uu ugu guuleysto xilka uu raadinayo kubada cagta Soomaaliyeed Cabdirsaaq waxaan leeyahay hore u socod
annakana waa ku garab taagannahay maadaama aan nahay macallimiintii lejankii ee Jubbaland ee isboortiga. Taariikhdaada waan aragnay, si fiican baad wax u qabatay. Cabdirasaaq Farax Garoojo ayaa kaga mahadceliyay mas-uuliyiinta iyo bahda ciyaaraha Jubbaland kulanka soo dhaweynta, waxa uuna goobta ku soo bandhigay qorshayaashiisa waxqabad haddii xilkan uu ku guuleysto. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda kubadda cagta Jubbaland inay ugu taageeraan jagada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, oo aan aqoon iyo karti u leeyahay inaan horumar dhab ah gaarsiiyo dhammaan bahda ciyaaraha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland oo baahi weyna u qabto kubadda cagta. Kubadda cagta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo u baahan waxqabad dhab ah iyo horumar dhab ah in la gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Jubbada Hoose, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ayaa goobta ka hadlay gabagabadii, waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin musharaxnimada Garoojo. Mudane musharax soo dhawow, waan ku taageersannahay, waan ku taageeraynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, waana ku dooranaynaa. Ilaahay idinkiisina waad ku guulaysanaysaa. Waxaan leeyahay Garoojo, haddii aad gudoomi ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta haddii lagu magacaabo, in aadan reer Jubbaland aadan iloobin oo xuquuqda iyaga ay kugu leeyihiin aad dib ugula soo noqoto. Haddii xilka aad weysa lafteeda, cilmiga kugu duugan inaad dhalinyaradan aad dib ugu soo celisa, iyadana cilmiga kugu duugan dhalinyarada dib ugu soo celi. Annagoo isku wada duuban, dhalinyaro ah, odayaal ah, dowlad ah, ayaa waxaan jecel lahay in aan ciyaaraha sportiska aan sare u qaadno. Garoojo, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku hambalyeynayaa, allaha kugu guuleeyay xilka, annaga laakiin waa ku garab taagannahay. Laakiin in sanadkan la iska dhex arko oo sawirkaas uu bedelmo, waa rajaynaynaa, waana ku garab istaagannahay insha allahu. Annaga ka dowlad ahaan aaday noo farax gelinaysaa in maanta nin reer Jubbaland ah uu hankaas yeesho, khibraddeedana uu leeyahay, muddana uu ku soo jiray bahda sportska. Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo. Munaasabad lagu caleemasaarayay nabadoon Cali Soo Maxamed Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, sidoo warkan ku eegay Maxamed Cali Weheli. munaasabadan ay ku caleemasaaranayeen beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, nabadoon Cali Sow Maxamed Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda caleemasaarka nabadoonka ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin, waxgarad, aqoonyahan, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka soo jeedo nabadoonka la caleemasaaray. Ugu horreen waxaa goobta ka hadlay senator Sheekh Amuudey Kacal iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo madasha ku sugnaa. Soomaaliya waxay tiraahdaa madax duub yaqaana la duubahay dhahan, aabbihiisna nabadoon waxaa jiri, asiguna waa nin dhalinyaraa oo beesha walaalaheena Maxamed Ibnaawe ay u soo xuleen, ee walaalahood Bariise Mataan ay u keeneen, ee isla fiiriyeen inuu cidda hogaami karo loo arkay loona caleemasaaray insha allahu tacaala. Waan ku faraxsannahay, waxaan leenahay mas-uuliyad ayaa lagu dhiibay, ammaano ayaa lagu dhiibay. Innahaa ammaana qabla an takuuna mas-uuliya, waa ammaano intaysan mas-uuliyad noqonin iyo sharaf iyo karaamo ma aha, waa ammaano lagu dhiibay. Waa soo dhaweyhaynaa Cali Sow, hambalyaan leenahay. Beeshi Maxamed Ibnaawe walaalahanahay hadda moogtahay anagu Bariise Mataan nimanka la yidhaahdoon anagu ku abtirsanno. Qolo kasta boqor ay leedahay, anagu Maxamed Ibnaawe boqortooyadeyna waayo. Qolo kasta ama qabiil kasta meel fadhiya. Waa soo dhaweyhaynaa ayagoo noo soo gudbiyay walaalahayna, yagorow ay u soo gudbiyeen gal Bariise Mataan, ay kasoo gudbiyeen galba Bariise. Waa gudoonay, waa gudoonay, waana mahadsan yahay walaalkayn. Waxaan u hambalyaynaa xilka uu haayo in Ilaahay la garab galo, u hambalyaynaa insha allahu tacaala. Nabadoonka beesha Maxamed Ibnaawe inaan garab istaagsannahay oo garabka ka taagannahan kusoo dhaweyhayaa. Waxaan soo dhaweyhaynaa biriga
نبضونك عصب على سو محمد محمود على سو تالية سو دوو سو دوو مالين نهاي كعم فرق سو دوو وحن على سو بشارينا على سو إنا قرب تاجنا نهاي وسو دوينا أنا جوا عرض كلمة تاني عبد الله وهو هي كلمة دلسي نبضونك وسو دوينا وأنا أقبلنا ولا لهن أو أي كسو قد أي كسو قد بتنوا كأقبلنا ورما جيسة واحتري ماي صدح بريس إنك يسوق جد بيسي، أنا صدح منطقة عبد الله الله يسوق جد بيه، أنا سجالب قالا وجد بيه هنا حل كلا الله الله قال قاله هدانا هاي يران كم متاع عبد الله أنا نواك شو دويني يجيو هالجماعية أولي قالوا عامة إبش متاع عبد الله مقعوي أول بقول هاي هدانا مرحلة ما كمد نقدر نبض دويني متاع عبد الله على سو حنقوله همبليو همبليو مرحلة ما همبليو مرصد على همبليو ماشاء وحلو قول لي محمد دبلاب هالمتان سدح محمد واد هاي مدين محمد حجم واكل محمد دبلاب أنا جنا واه محمد ديرة عرال واكل بيلا متان سدح محمد واد مركز محمد سدح محمد واد مركز بيرجع وحنسول وينا سلوينا دغا إلى تاليا مرحبا بريك مدر أن جوجنا هاي نيكا أنا ربنا وإسكور رعسنا هاي دتك مقالة لأنا هاي دتك الشيخ مودي النهركع إيه وحين حسن شيخ سوغا زي اللي لين هدا يشيخ هدا يشيخ وعيل شيخ المر من ويه حسن شيخ وركين إلو قارا ربا وان اسم قارنا مدهويني هواي دلكا هذا مدهوين الصوماليين لكن حقوق دي دلكان يا دلكان ايا لغا ربا وان او تغينا هدا وايدين شيغا نينا لوغا باقي ما نينا لوغا حشو مايو هل نين كيسدا سو تشدا نين كان انا على السو انا مارك توركيس مقلا انا وركيس مقلا بينا هدا ايدين شيغنا قبل قبدي أيها واحد مناسبة ذكاه الله نبضون على سو محمد محمود أو أها نبضون كيلا على مساري بلشلو وحي أبا أنت ما أنت وعلى قوضها الله علماء ذاك هذا الشيء وديا شاكها اللي قفل باك هذا الشيء وحي أباهن تايوا نبت قليا وحبر الشواية وحانا كينك ضدك الديقان كو أضيلي لأن يرى العلم لا كينك وحي اللي أصلا وضع ميل تقا هدي إله إله وحب إله اللي قهر الجياء ضدك الديقان كا ديبهشين ضدك الديقان كا كينك وحبر الشلي وحا كينك ضدك اللي وحل ساريو محمد شريف وانا لجرا شيقة ووهيي هذا البديمائي دردارن كي وحوك سوكو بي هاي إن لأسكوحر نادو قف والبنى وحي قول قاضي إني كانت لو بها إن هذا الإيه فعل قولي فعل لو بها هاي محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مقالة مقدشة مناسبة لقود ده فرية إتقان أستراليا أكاديمية أو أي كيقب قليل المسؤولين كترسن دولد ده كين يا لقود قبتي مقالة نيروي سودو وركان كسو دري وريان سعيد قرفان مناسبة لغو دافرية قان استراليا اكاديمية دوكسي لو دياري سي عسرية عصاصنا لغا ديگي دينتا اسلامكا لغو نبرد دونا منهجك عالميغا هي كامبريج والا بلابي دونا بيش اساس عطايا سبتمبر هي منهجك كينيو اسنا لدافري دونا سند كفودة انوكو سايسا لابد كوني يسدحي اللاباتنكا ايا مانتا وحا لغو قبتي مغالة نيروبي دوكسي قان استراليا اكاديمي ايا وحا عشرادة كبيحن دونا معلمين اقون سارا لها اللوغو تلقالين اي وحبرش اسو دي لترانسيان عرورتا سوماليا دي كا ايمان اي قربها يوري بكو وچوغا ودامدا سوماليا دي كنو شاي اي دعباري افريكا حفلت دان لغو دافر اي اسكولكا ايا وحا كسو قيب غالي مسوليين كا ترسان دولد دي كينيا قوديغا سارا اي اسلامكا اقويا هنكا علمدا اي مامول كا دوكسيغا اوغو هرينتي waxaa munaasabad ka hadlay Faadumo Cali Samaan oo kamid ah maamulka sare ee Qaan Australian Academy iyo qaar kamid ah madaxdi iyo culimada xafladda ka soo qayb galay school islaami ah oo laga bari doono manhaj islaami ah iyo manhajka Cambridge waxa kale oo IGCSE loo yaqaano waxa kale too ayagana aan bisha koowaad bilaabayna manhajkii Kenyaanka oo nationalka ahaa oo loo yaqaan asagana CBC hadii ilaahay idmo marka dugsiga hoose iyo dugsiga nasriga kindergarten wuxuu noqonayaa gabdhaha wiilal laakiin high school ku waxa ugu talagalsanahay gabdhi kaliya
marka labada manhajna waa dhigi doona high school ku waa gabdh kaliya primary gana waa mixed calimin aad u diyaarsan iyo shaqala aad u diyaarsan waan u hayna marka biidnilla bishan hada horteena September ayaan furayna IGCSE international curriculum ka Let me talk about the importance of Islamic knowledge, but I'm sure you're familiar with this topic, but I'm going to look at it from another angle. There are verses in the Holy Quran that talks about the importance of knowledge. In Surah Az-Zumar, Allah says, قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ عَلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ In Surah Al-Mujadala, Allah subhanahu wa ta'ala says, يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتِ In a narration, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam says, مَنْ يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ In another narration, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam says, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَ So the verses that talks about the virtue of knowledge and the importance of those who seek knowledge and also the hadith that states about the virtue of knowledge is a lot. Inshallah ta'ala inu san noqonin school lo sameeyay in laga helo lacag uu yahay school loo sameeyay in lagu soo saaro dad jiil cusub oo muslimiin ah oo ka dhisan aqoonta diiniga iyo aqoonta maadiga say u noqdaan birito dadka hoggaamin kara muslimiinta khaasatan Soomaalida meel kasta ay joogan ba xaflad oo furitaan lehed marka Soomaalida iyo joogtaanka Kenya tii wadanka maala waxaan ku celiisanayna intaad استقان أستراليان أكاديمي دوت سيو دوت كي أيدين معاملة كل حكاية دوتين حاجة إن شاء الله. Students are encouraged to ponder on matters and think how does this work. You know as parents we find our children all the time asking us questions. Now imagine a classroom that cultures and encourages that kind of behavior. I want you to imagine with me a classroom that encourages children to be researchers and investigators, finding out theories that they read and learn in textbooks and put that into practice into the classroom. How does this work? How does a mic system work? How does the television work? And investigate that in the classroom. I want you to imagine with me a classroom where children, students, are encouraged to collaborate and work with one another, where teamwork is encouraged. Nothing can be done by one person by themselves. The setup here today was not done by one person. But when we collaborate together, we are able to bring this to fruition. Because I think we really learned what an institution should be, what a kind of a focus or a vision an Islamic institution, especially educational institution, is ought to be. Saeed Qarafan, Universal TV, Nairobi. In ka badan 100 gabdhood oo agoona kuwaas oo ku jira xarunta agoonta degmada Bondheera ayaa la gaarsiiyay talaalka dabeesha kuwaas oo daadoodu ay ka yartahay 10 sano Maxamed Cali Weli ayaa markaa la eegay qodobkan Wakiil ka socday hay'adda caafimaadka adduunka iyo maamulka degmada Bondheera ee gobolka Banaadir gaar ahaan waaxda caafimaadka ee talaalka dabeesha ayaa maanta talaal gaarsiiyay in ka badan 100 gabdhood oo agooman ah isla markaana wax ka barta xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Bondheera talaalkan oo ay ka faa'iideysteen gabdhaha agoonta ay wax ka barta dugsigan ayaa muhiim u ah ka hortagga cudurka dabeesha ee khatarta ku ah nolosha iyo jiritaanka caruurta Soomaaliyeed waxana ugu horeyn madasha ka hadlay madaxa talaalka booliyada ee degmada Bondheere Ditoreyso Ruqiya Maxamuud Afrax iyo Maxamed Shariif oo wakiil ka ah hay'adda caafimaadka adduunka maanta Bondheere itus ee taabsi ayaan ka tusinay waxaan jeclaan lahayn inaan saan u sii wadno mar walbaba oo ku filnaano deegaanka aan dib uga ka ahay 4 saxaafadood inaan ku filanay farxad waxay ii fududaysana maadaama aan ka mid ahay dadka deegaanka ku nool lana shaqeynayo maamulka degmada hadda noortii aniga labadeenaba maamulka degmada waa la shaqeynaa talaalkan waa ka shaqeynaa booliyada waxa ay garab taagan aniga DFF fiican oo 10 xabba ah 10 qofood ah waxa ay garab taagan xafiiska wiil fiican ay la shaqeeyo runtii aniga waxba kaliye ma qaban karo teamkayga dhan ayaa u mahadcelinaya runtii farxad ay ii tahay maba hadli karo maanta waxaan soo gaarnay degmada Bondheere gaar ahaan iskuulka gabdhaha ee Bondheere kulleyska agoonta oo aan maanta halkan u imaanay
maadaama isbuucaan Soomaaliya laga waday talaalka cudurka dabeesha gaar ahaan aruurta ka yar 10 jirka maadaama waayayra aan talaali jirnay aruurta ka yar 10 jirka balse wareegan loo dalacsiiyay ilaa aruurta ka yar 10 jirka maanta aan u imaano kormeer halkan aniga u maad celinayo ana ku hadlayo kormeerayaasha ka socda WHO iyo wasaaradda iyo gobolkaba in aan ku aragnay hawl wanaagsan inay ka wadaan iskuulka maamada hoggaamiyaha maaratay Bondheera madaxda ka ah gaar ahaan qaybtan college-kan oo shaqo fiican ka qabatay runtii halkaana aan maanta talaalay caruur aad u fara badan iyadoo Soomaaliya ay kaalmaha hore kaga jirto wadamada la dagaalamayo sidii loo ciribtiri lahaa cudurka dabeesha adduunyada maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Bondheere Luurta Maxamed Cadow ayaa ka mahadcelisay talaalka ay maanta soo gaarsiiyeen baaxda caafimaadka ee degmada Bondheere xaruntaan waa ardayda ugu badan ee masaakiin iyo agoon yihiin in maanta ay hay'adii caafimaadka nala joogan fursad gaar ah noo tahay ilmo yar yar oo haday dhaawacmaan iyo haday bukadaan ba aan anaga gacanta ku hayno meesha waa boarding 1300 gabdho gaar ayaa joogo marka maanta fursad ay noo tahay inay talaalkiina ka qayb qaateen waa mahadsantihiin in xaaladahooda iyo baahiyadooda gaarkana aan warbixin nalaga dhageysta ayadana way ku mahadsan yihiin marka mar kale iyo mar kale soo dhawaada Maxamed Cali Wehliye Universal TV magaalada Muqdisho halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho markan qodobka dibadda dagaal ayaa mar kale waxa uu dhexmaray dowladda Itoobiya sidoo kale jabhada TPLF dagaal u dhexeeya ciidamada ismaamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ciidamada daacad oo ah dowladda dhexe ayaa ka dhacay agagaarka magaalada Cabo sida uu sheegay afyanka ciidamada Tigreega waxaan maqlaynaa dhawaaqa hub culus oo saaka bilowday ay yiri mid ka mid ah beeraleyda deegaanka Cabo oo magaciisa ka gaabsaday in uu warbaahinta wadaagsay isagoo intaasii ku sii raaciyay inta dabaadkii hore ayuu yiri waxaan arkaynaa ciidamada gaarka ah ee amxaarada iyo milishiyadka faano oo bas ku sii socda xagga hore ee jiida afyeenka dowladda Itoobiya afyeenka militariga afyeenka ra'iisul wasaaraha ayaana ka jawaabin codsiyo ku saabsan in ay macluumaad ka bixiyaan warkan afyeenka TPLF ayaa goor dhowid bartiisa Twitter-ka waxa uu ku qoray in ciidanka taliska Abi Axmed ay duulaan ku qaadeen fariisimaha aan ku leenahay jiida hore ee Koonfureed ee halkaasi qodobkaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii caalamka oo kala socoteen TV-ga Universal Studio ee magaalada Muqdisho way nagaynta aniga ayaan la idin warramay inteena warka kan xigay ku kulmi doona sidaas iyo amaan Allah.